ni ka yan wai sikola yana kushe ga yan fuzari ai shege mata kuma a rodo wa dili su ta kula Americas ali basu mu soo diray yani lacag ma u baahan la ma rashi sa u baahan ya sa u baahan basu mu soo diray ee kar yani da ilaahi wa tuwaakeena ma sha Allah laakin arintu waxa isha sheegay waa in aad ka hortagto oo arinta ay soo ogaato ilaahi ina arinta uu ku jiray waa in aad soo ogaato haasi iyo malawmad in maxalli jiraan tii soo dhawooda mise inay ahaan wadina ku nika yawa sikola yana ku shega yin fuzari ai ma shega mata kuma a rodo wa dili su ta kula wa dili na ya busila da go ai wa ai ba ku nika wa nika na merts ku sosar ne ai da ala ku sosar ne shega ka da ai wa ka ai wa nika ai wa ha ai mai haji ge wa ye ya ka u ka saxsanaa kuma baahaneen imaan ku baa lacagta isku wadarso